shari sheek axmed iyo xildhibaanada elabada gole iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo kala duwan oo kasoo qeybgashayso xildhibaano iyo siyaasiyiin shir xasaasi a ku yeeshay guriga shariif sheekh axmed kacdoon ka dhanaa xasan sheekhah oo muqdisho oo ka bilowday cabsi ka jirta billa soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeeyn doonaa qodobadaas io kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargalooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyna xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa shir xasaasiya ku yeeshay guriga madaxweyne shariif sheekh axmed uu ka degan yahay magaalada muqdisho xilli ay wax iska weydiiyeen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo ka dhigan in ay suuragal so tahay in mucaaradku ay bilaabeen isdiyaarin xoogan iyo kahortaga qorshaha hobka dhigista ee madaxweyne xasan iyo dowladiisu so so ay fuulanayso faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo ka dhacay guriga uu muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka haddana aa mudane ka tirsan golaha shacabka shariif sheekh axmed kaas oo looga hadlay xaalada guud ee dalkan soomaaliya shirkan ayaa waxaa ka qayb galay kudhowaad konton xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyyaal hore ee gobolka banaadir iyo wasiiro dhinacyadan oo uu helinayay madaxweynihii hore ee dowladii ku meelgaarka ahayd shariif sheekh axmed ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ilwareedyo ku dhow kulanka ayaa inoo sheegay in <imitation> xubnaha shiray ay sidoo kale falanqeeyeen go-aankii madaxweyne xasan ee ahaa hubka dhigista laga sameynayo muqdisho waxayna istuseen inaanay hadda suuragal ahayn maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin amnigooda welina dalka ay ka jiraan duruufo adag oo dhanka amniga la xirirta sidoo kale waxaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shiray ay soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka gaar ahaan qorshaha billa soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho <muchos> qof iyo cod ah waxayna tilmaameen in xilligan aanay dalka ka qabsoomi karin doorashadaasi sababa la xiriira waktiga oo aad ugu yar dowladda iyo diyaargarow badan uysan ka jirin guud ahaan dalka waxaa kale oo lagu ballamay in ay shirarku sii socdaan isla markaana ay isku laablaabtaan xubnahan si ay usii wadaan dooda ku aadan xaalada siyaasadeed ee dalka iyo go'aanada masiiriga ah ee madaxweyne xasan iyo dowladiisu ay ku dhaqaaqayaan taasoo ay aada u dhibsadeen xubnaha mucaaradka soomaaliya maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradkaah ee ku sugan muqdisho ayaa dhadhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana villa somaaliya ka waday gudaha caasimadda waxaana guuxan uu sii xoogaysay markii uu madaxweynuhu shaaciyey in la samaynayo hubka dhigis islamakaana siyaasiyiinta iyo xubnaha hubaysan ee ku dhaqan caasimadda muqdisho hubka laga dhigayo tanina waxa ay shaki weyn inay ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu haddaa kuwa hubaysan ee ku dhaqan muqdisho madaxweyne <muchanyol> shariif sheekh axmed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ayaa isla gartay inay -e qasab tahay inay isdifaacaan marka loo eego tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso -e iyo qorshaha hubka looga dhigayo taas beddelkeedana ay dalbadeen in dalkan amnigiisa -haga -da -da la hagaajiyo haddii ay rabaan in ciidamada iyo hubka la wareejiyo balse iyadoo dowladdu aysan ku filnaan amniga guud ee dalka aysan suragal ahayn sida ay ku doodayaan in xilligan hubka dhigis la sameeyo sidoo kale dooda arrimaha doorashooyinka ayaa sii xoogaysanaya xilli kacdoon ka dhanna madaxweyne xasan uu ka bilowday muqdisho isla markaana siyaasiyiinta ay isku dhiriga yihiin madaxweynuhu ay horboodayaan loolanka siyaasadeed ee xasan kursiga looga degsanayo xubnaha hawiye ee ku dhaqan muqdisho ayaa isla gartay in xilligan aysan qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah madaxweyne xasan iyo tiimkiisana ay uxoob siimanayaan qorasho muddo kororsi dadbana ah oo ay talada dalkan ku sii haynayaan sannado badan waana mid hadda keentay in dood laga sameeyo sida dowladdaas runta loogu sheegi karo meeshan looga wareejin karo xasan iyo kooxdiisa xitaa maamulgoboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa qoorta isugu jira arrimo doorasho awgeed waxaana madaxweynuhu u diiday in dhammaan doorashooynay ka dhacaan dowlad goboleedyada marka laga reebo nuoc doorasho oo xasan uu rabo waana sababta keentay in hadda ay kala furtaana dowladdii iyo maamulgoboleedyadii xasanna uu hadda wajahayo kacdoon ka dhannaa qorshihiisa siyaasadeed ee doorasho qof iyo cod iyadoo muqdishona dhaqaaqan si weyn looga dareemayo hoteellada iyo guryaha siyaasiyiintana ay ka socdaan shirar iyo kulamo xasaasi a oo looga arrinsanayo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo saameynta togan ee ka dhalan karta madaxweyne xasan sheekh weli ma uusan soo bandhigin qorshihiisa doorashooyinka ase yeeshee maamullada siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee dalka taladiisa wax ku leh waxay sacad u sheegayaan inaysan suuragal ahayn in xilligan dalka nuuc doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dhinaca kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inmaa socdaahay soo gaaraan muqdisho si ay uga qayb galaan shir golaawadashiga qaran oo lagu wado in horraanta bisha oktoobar uu ka dhaco magaalada muqdisho shirkan oo a mida xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyyaasha maamilgoboleedyada dalka marka laga reebo puntland billa soomaaliya ayaa haatan wadaa qorsho culus oo ku aadan sidii uu qabsoomi lahaa shirkan waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay doorashada oo ay dhinacyadu ku kalaato duwan yihiin shirkan ayaa in muddo a wajahayay caqabad xoogan oo ka imaanaysay maamulada qaar sida jubbaland iyo koonfur galbeed wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalk ayaa sidoo kale juhdi badan gelisay welina aan ka daalin sidii shirka laysugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleeddada dalkan soomaaliya madaxda shirkaasi ka meermeeraysay inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid a madaxweynaha jubbaland axmed medoobe balse hadda waxaa la sheegay inuu qorsheysay inuu shirkaas ka soo qayb galo maalmaada socdaahi waxaa lagu wadaa in axmed madoobe uu yimaado muqdisho si shirka golaha wadashiga qaranka uga qayb galo isaga oo shalay uun kasoo laabtay safar dalka dibaddiisa ah kadibna dib ugu laabtay fadhigiisa magaalo xeebeedka kismaayo lafta gareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan inay magaalada muqdisho yimaadaan balse dowladda federaalka soomaaliya ayaa weli ee ku dadaaleysa xalka iyo in shirkaasi dhaco si talo midaysan looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee wadanka shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah isla markaana ay taagan tahay xiisad culus oo gudaha iyo dibadda ah taas oo maaraynteeda looga baahan yahay madaxda shiraysa hase yeeshee meelo adag ay kala taagan yihiin madaxweyne xasan iyo maamulada nin walbana qorsho gaar ayuu degsaday waxayse u muuqataa in xasan sheekh uu ku qasmanaan doono aqbalidda dhammaan soo jeedimaha madaxda dowlad goboleedyada ee ku aadan in siyaasado qabooli la yimaado dhulkan la dhigo arrintan uu kor u hayo madaxweyne xasan iyo dowladiisa madaxweyne axmudoobe oo dib ugu laabtay kismaayo kadib howlo u gaara oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa maamihii lasoo dhaafay ayaa isagu wata qorshe culus midoobe ayaa garoon kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ee golayaasha dowladda iyo dadweyne kala duwan maamaha socday lagu wadaa madaweyne muqdisho yimaado si uu qayb uga noqdo shirka madaxda ka qaybgalaysa ayuuna qayb ka yahay in kastoo isaguuu wato ajenda siyaasadeed oo ah in loo ogolaado qabashada doorasho waana qorasho ay ka wada mideysan yihiin isaga iyo hogaamiyaha koonfur galbeed hase yeeshee caqabad weyn ku noqon doonaa madaxweyne xasan iyo dowladdiisa kacdoonka siyaasadeed iyo dhiilada colaada wadata ee ka taagan dalka miyay sababi doonaan in xasan xukunka uu ka dego mise wax uu ku adkaysan doonaa si hogaaminta wadanka xaaladan adag ku jira waa su-aal lay si weydiinayaan dalka soomaaliyeed hase yeeshee madaxweyne xasan uu ka meermeerayo balse dantu waa seete waxaa la leeyahay markay dhammaato mudaxireedka sharciga ee madaxweyne xasan waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu doorasho aado ama inuu kursiga kadego waana halka lagu biyo shuban doono marka maalmo ay ka harsi yihiin xukunka billa soomaaliya qolada joogta hase yeeshee mucaarad iyo muxaafadba si weyn ee difaac loogu kala jiraa muranka doorashooyinka iyo xiisadda hareysayna waxay u muuqataa inay cirka isku sii shareerayso xasan iyo kuuxdiisana aysan haynin qorsho aan ahayn doorasho qof iyo cod hase yeeshee aysan muuqan sida doorasho noocaas waddankaay uga dhici karto maadaama dowladdu dalka oo dhan gacantaysan ku wada haynin isla markaana xitaa aysan jirin amni damaanad qaadi kara in doorashada si nabad ay ku dhacdo sidaasi waxaa qaba siyaasiinta mucaaradka ah waana qorshe uu ku hasbanaan doono madaxweyne xasan iyo dowladiisu inay dib ugu laabtaan miiska wada hadalka teendhadii afisila aan la huri doonin sida falanqeeeyaashu ay qabaan saaxib ayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka nabadgelyo